بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أكسن داود يال كسر دوا هذا برنامج كيني دب كهذا قريبا وحن كجهل للدونا كل من كي شلي كدا عي مجال هذا تشيكشيا حرونت الدولة ديجان كصومالي ذا أون الدحيي حزب جا ترى ديجان كصومالي ذا هي بي بي قريب تيس الصومالي ذا يقولي به حزبية ذا كل الدول ديجان كصومالي ذا معارض كاس ذا أو إن إف يو دي إف بي يقولي به دوبه يدقينا يجنا قريب كها شركاسي شركاسي أصحاب تمعارك أي حزب قد دولة ديجان كتلديس هي يسوي مدن وح لوجه الله يا رمك الدوان وهاي كم بدهايد إن لحوجين بتجري هذا دولة ديجان كصومالي ده لقانا وضع شقيه سدوا كله إن لما جعبوا جدية فرسمه أو كسر شقيه برنامج سياسات أو أي كم بدهسيهين رمان حزبية ده صومالي ده كاسيا النقطة يا حز إن برنامج سياسات أو هر قرنا oo aan laga talaabi karin xisbi ka tirsan xisbiyada dawlad deegaanka Soomaalida ama xilhayo ama mucaarad ha ahaadeena uusan ka talaabsan karin markii kulankaasi soo dhamaaday oo dabcan ay xisbiyadu goobjoog wada ahaayeen waxa saxaafada la hadlay afar xubnood oo ka kala socotay afarta xisbi ee kulankaasi isugu yimid oo dhinaca ONLF uu hadlay gudoomiye ku xigeenka ONLF Riyale Xamud Axmed dhinaca xisbiga talada deegaanka haye ee BB na uu hadlay محمد شالله أو كم من المسؤولين تحزب جاسي هالك دنا حزب جيو دي إف بي نوه هاللي قدوم يكحجان كحزب جاسي إبراهيم محمد حسين حزب جا دوبة يدقينا نوه حوه هاللي مسؤول كله أو كم من ها حزب جاسي رماسي يعني إيه دونا جمع وسوري ومرك هراء بالكور عن هذا حزب جن أصحاب تنكل الدوان ماشى كل ما هراء واحد نقص وراه نمر هراء وإنه ولي بوب بجاديني مسؤول كترسن أو أنا عرفنا إنه ورئيس كلي يالناي كلن أود حيي حزب قد ديجان كتريز عيا إيه أو أنا لف هات إنه حال بوال بلاري أرنتي وحزبية ديوردن بالله شو كاني برنامجي أنا اللي شجعين لك دتشيني بركور نارد نهارته وأهرن ونعكسن وأهرن مركي نعلى قفيري وسود وين مدن إن هجانك السياسة ديجان كسوماري ده معارض يا محافظ با أيشان كرتي iya maartay garasho ay intay isugu yimaadaan ay kaga hadli karaan waxaan ku dhahday danaha siyaasiga ah ummada Soomaaliyeed ay leedahay iyo baahiyaha ummada Soomaaliyeed ee ay ugu horeeyso in ummada Soomaaliyeed bal horta fikirka siyaasiga ah hoggaankoodu ay maxaan ku dhahday wax iska weydiyaan warbaxayna u baahanahay maanta maxaa ina horyaala caqabadaha ina horyaala iyo dhibaatooyinka halka u baahan seen u wajihi kara maxaa ina la gudboon inay horta dhihi karaan ama aragtida ay maaragtay ka yeeshaan hadafka guud ee dalka Itoobiya maanta ee ay ka mid ka yihiin meesha uu u socdo waa xagee inaga maxaa inagala gudboon maxaan ka qaban karaa maxaan ka bedeli karaa xaaladda Itoobiya seen uga badbaadi karnaa masiibooyinka Itoobiya ka socda ee dad sameega ah ee saacad kastaba maxaan ku dhahay wajiga cusub yeelanaya inay horta wax iska weydiyaan oo ay ka munaaqashoodaan waa guul weyn weeyaan runtii wax horay u jiri jirayna ma aha waa wax soo kordhay waana bogaadinaynaa boqolkiiba boqol aragti kale oo marka midaa ka horjeeda yaasa anigu qabaa adiga jaamac aniga ha aniga aragtideyda aniga aragtideyda anigu waxaan qabaa waxa nimanku ay isu sheegayaan wax jiray inuusan ahayn loo soo dhiibay yaa soo dhiibay wax kor ka yimid sababtoo ah wax kugu muuqda marka aniga waxay igu muuqdaan xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee meesha ka jira ama shirkani uu ku saabsan yahay sida inagu maaragtay leeno sheegayo ama sida dadku ay moodayaan inuusan ahayn baaniga ee muuqata waxa ay muuqata in uu yahay shirkan ama kulankan axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida qorshe la doonayo in lagaga gudbo caqabadaha ka jira ama caqabadaha haysta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadiisu waxay wajahayaan caqabad aad iyo aad ummiisan culus oo ay adag tahay in ay maxaan ku dhahay si xamisho kacdoonka oromada kowka ah waxaa laba ka ah oo ka sii xoog badan diidmada kooxda TPLF ama maamulka Tigreega uu kala horimaanayo maamulka Abiy Axmed sidaa daraaddeed kulankani waa kulan siyaasadeed aan dan maaragtay Soomaaliyeed ama maaragtay dan deegaaneed ama deegaanka Soomaalida maslaxadiisa iyo dantiisa aanay isugu imaanin sida aniga ii muuqata ay tahay mid laga soo shaqeeyey oo la yidhi inta isu tagtaan oo shirtaan waxaa ka shira waxaad muujisaan midnimo idinkoo deegaanka Soomaalida ah inaad garab taagan tihiin oo aad hiil iyo hooba la garab taagan tihiin xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya
أوكي أنا ما هو واحد ربتي إن ماشان أبي أحمد أما عن سكر هذا سؤالش كوردي هو مو حلو أركتها أبي أحمد إن يدنتي سكوت شرتين سومالو ده يمدود وحزبية معرض كذي عفت كذا يمدود ها حل كان مرحلة الوتشلو أو أي أم وشيء عن تاجر الدولة ده قط بدل الصور صاري سجالك يا مركا أت في رسا أما مقالك أت دورته مركا أظن ماشان واحد كذا حركته مو حوي ها تاجر الدولة أبي أحمد بس كذا حركة ها أبي أحمد كذا حركة شركة شركة أبي أحمد كم كم ده حركة وكل حشرابة عاد بودح فريابة أوكي قلب واحد شر قلب بدأ إيشان صارين قد يجو أما أنا لاحظ قلده وده هذا الكسم يسي قلب واحد كتير أي أرنا يان واحد متاجر سنة هي بيحرانك يا رميز ما عارين ده صدق كده يا محمد كده هاي تتاجر ده دولة ده يا ديبوديست الدورة شذا يا واحد صدقن يا أرنا قلب كم شر شركة شركة شر أرنا قلب كم شر ها هي مهمة ده وحيد هاي تاجر لما موتينا يو مركل ليه واحد تاجر سنة هي قرشياش الدولة يا بيحرانك كوه واحد كان نقول يا ديبوديست doorashada dalka ee xukuumadu ay dib u dhigtay ee loo kordhiyay ya koo kan qoraysa laba waxa kale oo dhan marka dib u dhigistaas ay soo hoos galayaan tan hadda biyaxdhaanku waa farac okay shalay marka iskhilaafsanayeen hadaan lahayn war khilaafkiina xalista isku guda isku lugaduda shira idinku wax wanaagsan in shirka ka soo saara inay hadaynu sidaa lahayn maanta kolkay shira inay isu yimeen deena aniraano aw yaa dhax fadhiya that's the point waa runta waxaan rabnaa ku marka ay hadlayaan waxna waa taageerada waxna waa Ethiopia waxaan oola simanahay deegaanka oola siman yahay taageerada aanay deegaanka tikreegu u muujinaynin biya xireenka waxaan ku dhahay laga qodahay galbeedka Ethiopia ee 5000 km noo jira sawada garan aanay tikreegu u muujinaynin aanay axmaara u muujinaynin aysan oromo u muujinaynin ee siidaama aanay u muujinaynin gambeelo oo daris u leeyahay iyo birishaan gulki laga dhaxqoday aanay u muujinaynin anagu aan u muujinayno maxay tahay baahida gaarka ah ee anaga aan u qabno meeshaas oo dib mooyaan dheefba aanay ka helin maxay tahay su'aashaas jawaabteeda waxa la rabaa qof kasta oo bini aadan isay tahay inuu u dhuxo waxan Ethiopiaan la simanahay madan gaaraha anaga naga jirtay meesha maxaa kalifay inta shiraan xisaabti siyaasiga ahayd ee Soomaalida in ay maxaan ku dhahdaa siyaasada waxaan garab taaganahay qorshayaasha xukuumadda dhexe iyo siyaasadaheeda iyo biyaxdhaankaas muhiimaddu waxa weeyaan innagu ma nihin dad iyagu aragtidooda iyo rabitaankooda intay ka hadlaan horta mashruucan la dhisayo innaga maxaan ku leenaa dhaqaalaha ugu badan markii la yiraahdo qoomiyadaha Ethiopia Soomaalida laga qaaday قف سوماليا قف سوماليا وكذي ما يا قف سو دقالها حب لأن جا قاطعه قف سوماليا وأنا لقى قادم دقالة ديجن كسومالي دي مشو ننف أري هاد اللي ما كده هادو قف والبؤ سومالي إيه كده هالك عقارة كده قف والبؤ سوماليا هادو دقالة كم غي هاي بيحرنك إن ندفع عن ما دي دقالها ما ضرب تانك على كوب حيوي أو هذه عرقت هذا مية أنت اللي ودي مية اللي وحن كل يبوها يا لعق بقول دولار mise waa khasab ee warqadan qaado oo waa shahaado haye shahaado Nuur Maxamed Baaliyaha ninkan een waxa lagu wuxuu bixiyay een maxaan ku dhahdaa $380 buu bixiyay ha warqadi waa lagu seenaya $380 waa waajib waa lagu qoray ha samaa garan yaani shaqaalaha nin walba qof kasta oo shaqaalaha deegaanka Soomaalida waxa laga qaaday ugu yaraan sanad markii la joogay waxa laga qaaday 2-3 bilood mushaarkood baa laga qaaday oo inta hal mar laga shubtay yaa ayr tartiib tartiib looga goosanay 3 meelood 300 yaa bil walba laga goynayay hal qof oo Soomaaliya oo haddana rabitaankiisa waxa laga dhaqaalaha waa la inaga xubay ha ilaahay inta nagaga nabadgelyo taagnaa dadku kii mushaarka laga goostay ka u dhe kii geela laga dhacay laba dheh kii ariga laga xoogay saddex dheh ilaahu mid walba inta eegay yuu lahaa ee wax isagu rabitaankiisa iyo aragtidiisa uu ku bixiyay mayna ahayn haa wax annaga aan leenahay ama aan yeelan doono amaba xabad koronto ah bal iska daa wax kale oo xitaa qof disha ay naga soo gaarina ma aha samaa garan marka xaqiiqda waxay tahay
شركن لغو قبطي مقالة تشكيلي لها ورهلا أفرتا اللي سوية راي ومد لغو تاغير يا أبي أحمد إيه مد دانها سوماليدة إيا ديغانك سوماليدة إيا باهيه إيا دباتيديسة لغاها اللي ما هاينو إنتاي نغا دايان عدي سوابي إيا باهيدة أبي أحمد إتو بيضا كلاي أولا سميجي هنا محا إياغا كو كلفة يا هورتا معارض إيا محافظ بإنا يسكو حقان إتوبيا محا نغا إتوبيا نغا دحيالا waxaan axmaare ka dhixoolin aniga iga ma dhixyaalaan way ninkii nacfiga ku qabay fiiri kii nacfiga ku qabay ee mushaarka ku qaadanay ee korontada ka helay ee wax walba ka helay shaqaalaha ka aha ee dawladda ka aha ma difaacayo xukunka Addisaba kan miskiinka ee qaawan ee aan waxba haysanin ee maalin walba xarig iyo xabsi u jooga iyo dhaca xoolahiisa maalin walba wuxuu ula soo taaganyahay waxaan difaacaynaa oo u taaganahay qaranimada Itoobiya wax aqliga galaal raba moogta in wax wixii la rabay inta loo sheego inaan hay'ad dhahan oo si socona ma aha okay qodobkaas biixreenka muujin maxaa kala sharad ka dhaxartay meesha shirka anigu markii xaqiiqda laga hadlay kaliya hal wax umaan ku soo dhaweynaya halka wax oo ah in ay sameystaan ama ay yeeshaan qorshe barnaamij siyaasadeed oo danaha Soomaalida mitili kara marka qodobka laga yimaado oo ay ku dhex darsadeen oo soo joojina waxa kale wax Soomaalida macna ugu fadhiya ma muddo hadda 3 sano meelahaas ya waxaan ku leeyahay isbeddelku uu jiray Sooma waa sanadkii madaxweyne Mustafa laba sano jooga 5 biloodna Cabdi Ilaahay baa sii joogay intii isbeddelku uu jiray aha intaas oo la joogtay xisaabta iyo dadkan intooda badan way joogeen madaxweyne Mustafa laba sano jooga isbeddelka iyo maanta soo dhaweynta xisaabta siyaasiga ah oo maanta u muujinaya wanaaga oo u muujinaya shalay muxuu ugu muujin waayay maanta loo baahi qaba ma loo darha shalay looga baahi badnaa shalay baa looga baahi badnaa shalay looga baahi badnaa maanta Itoobiya isku dhigay shalay baa looga baahi badnaa oo dadkeena markii la kala eriyay ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu aflagaadada saacad walba uu online u miisahay uu idaacadda la taagnaa ee maxaan ku idhaahday Itoobiya kala ay dadka soo kumaan yaa maanta aad u gartay soo kumaan uu ku amaray ha laakiin baahi aan shalay joogin maanta ma joogtay baahida maanta taagan waa mid culayska Addisaba weeyaan lagaga fujinayo ee fikir madaxweyne Mustafa inta ka yimid oo aragtay caafimaad qabta oo isagu u leeyahay Itoobiya maanta iyadiiba isla il daran ee inagu bal aynu midowno meel aynu istaagno mowqif aynu yeelano oo inagu isku duuban Itoobiya aan ka hortagno hadduu taa dhihi lahaa nasiib baaban yeelan lahayn inuusan dhihin laakiin qof kasta oo bini aadana oo ilaahay aqli iyo garashi siiyo ogyahay nin baa qodax laga bixinaya annaga waxaynu u nahay kaliya ma taqaanaa qodax dadka umba qodax marka awu xadar taa waxaan inuu qodax abi laga bixinaya ma hal uu ku wareegsan hal way ku mahadsan yihiin hadalka isma saaro hal way ku mahadsan yihiin in intay isu yimaadeen iyaga oo dalabkii Abi Axmed fulinaya ay ku dhex darsadeen ay ku dhex darsadeen wax wanaagsan ay ku dhex darsadeen way ku mahadsan yihiin laakiin xaqiiqda waxay tahay hadii uusan Abi Axmed raalli ka ahayn laba afar soo sugmayna iman duuba iyo digno oo qof qof ah isuma iman karaan dad maatsan tahay jaamac waa yahay xaqiiqda laga hadlayo khayaali inaan isugu sheekeyno nuro khayaali inaan isugu sheekeyno ma yaa markay khayaali noo sheegan inaan qaadanno ma laakiin waa inaan xaqiiqda intaan wajahno aan ogaanno dadka laakiin waxa wanaagsan inaan soo dhaweynaa xaqiiqda wixii wanaagsan waa soo dhaweynay wixii laga tafkuma dhihin wixii loo soo sheegay yaa intay yaa waxa ku dhex darsadeen baan ku yiri hal midaha wanaagsan oo ah in ay maslaxada iyo danta maaratay siyaasadda Soomaalida ay u midoobaan intay meel uga soo wada jeestaan hadda ka dambe ay noqdaan isku aragti ay ka noqdaan inta Soomaaha waa ay sameeyaan guddi farsamo oo ka soo shaqeeya iyay u saareen Soomaaha inta way ku mahaysan yihiin way ku dhex darsadeen laakiin aragtitooda iyo rabitaantooda iyo kartitooda isugu ma dhinac kale u dhigno aan idhaahno wax wanaagsan bay qabteen Soomaalida maartay wax la ay u baahnayd bay sameeyeen laakiin abi baa qodob ku dhex darsaday ma ma dhahayn ayaa qodob ku dhex darsaday way weyn ku mahadsan yihiin qodobka dad maadsan tahay waayay daawadayaal jaamac warkiisa waa cad yahay bal inta aanan barnaamijka ka bixin aan idinla wadaagno shirka jaraa'id ee marka uu soo dhamaaday kulankaasi ay saxaafadda la wadaageen madaxda kala duwan ee xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida mucaarad iyo muxaafadba daawasho wanaagsan maanta waxaan kulanka madasha u sameeyay in xisbiyada kala duwan ee deegaanka ay ka raadsadaan danaha shacabka Soomaaliyeed iyadoo loogsoon yahay xisbiga ka dhexeeyaan dal iyo dad iyo shacab loo baahan yahay inay si midaysan ugu wada shaqeeyaan waxaana loogu gu leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan wax walba danaha shacabka ka horreeya danaha xisbiyada annagoo taa ka duwan madasha maanta sameynay waxaan la isla gartay in laga wada shaqeeyo dhinacyada nabadgelyada
garahan xaaladaha nabadgelyada ee dalka jira oo loog yahay si gaar ah deegaankeena arrimaha nabadgelyada la adkeeyo talaabooyinka wanaagsan ee dawladda qaadanay la xoojiyo waxyaabaha ka jirana in la saxo sidoo kale dhinacyada horumarka gaar ahaan arrinta caabuqa COVID-19 ee hadda jirtay saameynta dhaqaale si looga baxa in arrimaha wax soo saarka ay shacabka lagu baraarujiyo ay xoogga saaraan wax soo saarka dowladda iyo xukuumadda talada haysa iyo xisbigana looga baahan yahay in agabka loo baahna ay shacabka u dhammaystiraan sidoo kale arrinta caabuqa COVID-19 inay shacabka soomaaliyeed aan farin midaysan u wada dirin inay qaataan talooyinka caafimaadka waxaa arrimaha taagan ka mid a arrinta wabixweynka abaay waxaa la xisbiyada deegaanka soomaaliya aaminsan yihiin in shacabka ethiopiana looga faaideeyey iyadoo wax dhibaatooyin aan loo geysan shacabka jaarka ah waddamada aan jaarka nahay shacabkeenna ay ka faa'iidaystaan ugu dambeyn waxaa isla gartay in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban dhammaan xisbiyada oo hagi doona siday u wada shaqayn doonan xisbiyada caqabadooyin turturooyinka jira maxay yihiin si loo helo deegaankeena aragtiyo kala duwan shacabkeenna ay u helaan khiyaar ay ku kala dooran karaan aragtiyo kala duwan xisbiyeed si taa loo gaalo guddi farsamo oo kulamo kala degedisan yeesha bilo u kulma kulamada ugu horeysa inay 12 socda yeelan doono kuwaasoo aada u lafaguri doona sida ay u wada shaqayn doonaan xisbiyada kala duwan ee deegaankeena ka jira xisbiga talada haya waxaa naga go'an in deegaankan ay ka hoggalaan xisbiyo badan siyaasad ku dhisan aragtiyo kala duwan xisbiyada inaan ka dhisno horeyn waan u ballanqaadnay shacabkana waan u ballanqaadaynaa aad iyo aad baad u mahadsantahay waa go'aanaan isla wada qaadanay waana runtii ugu hambalyeynaya markii ugu horreysay oo xisbigii talada hayay uu u yeedho ama ku casumadeeyo xisbiyadii kale iyaguna deegaanka ka jiray in ay ka wada shaqeeyaan maslaxadda iyo masiirka ummadda deegaanka soomaalida marka hadday noqoto xagga caafimaadka oo xanuun kariimi ka soo faafay oo weliba dib u soo noqon dadkuna dhayaalsanayaan sidii dardar loo gelin lahaa iyo taxadir badan looga samayn lahaa hadday noqoto xagga horumarinta wax soo saarka beeraha oo ay ugu horeyso dhiraynta ama geed abuurka oo beritoolo axada deegaanka soomaalida oo dhanba la iskula qaatay in loo waxeeyo hadday noqoto webiga abiy oo ah in la siiyo dadka dowladaha deegaankale inay lagu xadgudbin dowladda ethiopia ama dhulka uu ka soo baxana ay si ay uga faaidaysato shacabkeeda ay ugu faaidayso iyo si nabadgelyaba in la isku wada shaqeeyo meed binaata looga soo wada jeesto arrimaha masiiriga aana ay noqoto wax laga wada tashado marka waa markii ugu horreysa runtii aan ugu hambalaynayno si gaara xisbiga barwaaqa deegaanka iyo dowlad deegaankaba in ay ku casuumadayaan xisbiyadii kale kala aragtida ahaayeen in waxyaabaha masiirka ummadana in hal dhinac looga soo wada jeesto ay ugu horeyso ugu horeyso waa ku celinayaan xagga nabadgelyada nabadgelyada iyo wada noolaashaha hadday tahay shacabka soomaalida dhexdiisa iyo haddii ay tahay qoomiyadaha kale ee halkan gurabada nala yaalla ama nala degan marka sidaa uu sheegay weeyaan waanu ku faraxsanay waynay sii socon doonaan warbaahintana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay qayb weyn ka qaataan isay usii faafin lahaayeen fikirkaa midaynta ee qoomiyadda soomaalida iyo xisbiyadoodu ay hal dhinac isla soo wada jeesa waa fadhigii koowaad waxaana xoog la saaray deegaanka soomaalida xaaladaha ka jira waxaana la isla qaatay guddi farsamo in la sameeyo oo hawshaa soo dhiraandhirisa baaqaq degdega la soo saaray oo xaaladda hadda la maraya ah oo ay ka mid tahay deegaanka soomaalida oo hadda nabadda u fiican haysta ethiopia in la sii xoogeeyo laguna garab istaaga dowladdu dadaalka ay ugu jirto sidoo kale COVID-19 oo dadku hadda si u sahlanayaan berigii horena aad moodeenay nooc yaro cabsi ah jirtay hadda laakiin looba qaatayba in dad badan ay u qaateen inuu dhammaaday oo runta carcartiisu soo noqotay in baaq degdega laga soo saaro sida oo kale mashruuca dhirbeerista oo berri loo wada ballansan yahay in 11 gobol ee deegaankaba laga wada howlgalo sida oo kale mowsimkii beeraha iyo waqtigii beer abuurka oo la joogo in xoog la saaro intaasoo dhan waxay ahayd baaqaq degdega oo la qaatay waxaan rajaynaynaa guddiga la qabtay hadda in uu si dhaba u soo diyaariyo barnaamijka siyaasadeed ee deegaanka soomaalida ay isku aragti kaga noqon doonaan axsaabta tartamayaasha iyo xisbulxaakimka waa fursad aad qaali u ah in maanta dadkii siyaasadda matalaya ee deegaanku ay isu wada yimaadaan si wadajirana ula hadlaan bulshada midiyahan ay ka wada hadlaan waa hagaag waa halkaasaan ku joojinaynaa bal muuqaalkaasi oo xuquuqdiisa ay leedahay s r t v ama telefishinka dowlad deegaanka soomaalidu oo xuquuqdiisa leeyahay way waxaad tidhi waa lagu dhex darsaday gebagabadii baynu joognaa maxaa fariin ama talaa oo aad usoo jeedinaysaa asxaabtan mucaarad iyo muxaafadba niyo horta xisaabta way mahadsan yihiinba mar haddii intay iyagoo soomaaliya isu yimaadeen oo wixii loo sheegay ee layidhi sameeya ayaga wax ku dhex darsadeen horta waan ku ammaanaynaa taa wax ka wanaagsan baaban jirinba oo ay qaban lahaayeen sababtoo ah ethiopianu naqaanaa anugu ethiopianaqaanaa waxay tahay
توبيا وحوي وحين يدور خبين مقبسون مقبسومان ها توبيا وحين كوكان عسلين تشيكا كما قبسومي كرو توبيا حبين لما مد وحي يدور كوي يلسو اسرادة ها مقبسومان مقبسومان تاسو ديونيوك توبيا بلا حسوما تتكال لليه هي تتكال وحلوا كالالبو كان حتى هذا أبي أحمد كا وبدت كلليه هاي بكتيرة واحد سمي هذا ركبة كوه هي ماشي تري أي أحمر عسكوه هي دت كأنت هذا كرنا والله هيستيال عسكوه هيستور حقيقة أنا قاعد لموكة ورمضان كون هذا مظاهرات هي يمكن رئيس الوزراء واسكون مد كان دت كاجلا ولا ليه هاي والله ينيا مركز تلاذي وصلنا مركز تلاذي مهم هذا وحيد هاي إن يسي حوتيان ويسي لبتشي باران أو يسي كرديان دلال كودا isu soo dhaweynta qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliga taa kale aqoonyahanka gudaha jooga ee deegaanka Soomaalida u dhashay in la siiyo chaanis aqoonyahanka ma aha kuwii maalka dhaweeyay laha in waxa sheegay horta xamaarada in jacaylka xamaarada ka sheekeynay ha iyo jacaylka xamaarada ka sheekeynay kuwa ma aha ha kuwa ma aha aqoonyahanka nadiifta ah ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee shaqaalaha dawladeed ee maxaa ku dhahday toog kuwa iskood iyagu u shaqeystay ee dulman ee codkooda aan dhiiban karin ururadan iyo ahsaabtan siyaasiga ah mucaarad iyo muhaafad babalintay isu soo dhaweeyay intay soo jiitaan ha isku dayaan in ay ka doodaan deegaanka Soomaalida xageen u jahayna maanta Itoobiya marxaladda ay ku sugantahay waynu aragnaa qaabkeenu ula jaanqaadnaa yeynu xulafa yeelanaa yeynu iskaashi yeelanaa afar bay ino dhawayda waa la inagu diray oromo waatana waa la inagu diraya oo hadda iyada naftirkeeda waxaan rabaa in haddii xaaladu adkaato liyu boorisku waa ciidanka ugu horeeyay ka howlgali doona deegaanka oromada si arrimahaas oo dhan iyo waxaas oo dhan ayna u dhicin xisaabta siyaasiga ahi hay isugu yeeraan aqoonyahanka iyo indheergaradka iyo siyaasiyiinta madaxa banaan ee dawladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan jigjiga ku camala hal weydiyo talo oo dadkan dalkan dadka iskale dalkan ma laha saddex nin oo xisbi sheegata dalkan dad baale dadka dalkan iskale ee loo diiday inay arrimahiisa ka hadlaan fursad hal la siiyo maadaama ay siyaasad ku jirtaan soo galiya dadka daaqada ka soo galiya oo dadkaasi aragtidooda caafimaadka qabta hadhiibtaan nin maaragtay to Shiliman qaadanayo Mareykan uga yimid lacag oo maxaan ku dhahay qandaraas u soo doontay jigjiga intu meesha soo farsiyaan la dhihi waa aqoonyahan waxa laga dhageystay kadibna yuusan nooga sheekeynin aad baad maxaan ku dhahay diima kale أبداً ما صدق جامعة وياي داود يالهالكان كوجو جينا برنامجك تاني يكون عندنا في أمان الله.